مدحوين جيلي أيا كقوم ميي تلابوين دبلوماسية ديدو ويسكو قرب تاقي حكومة دو هكاميو مدحوين حسن شيخ محمود وحنا ميشي وقوحما يدحاتن مرايا حرير كدحايا سومالي لاني ودن كجبوتي يدو معارض كودن كاسنا إلا صفتين سومالي لان مركي وقوه الرئيسي تانينا وحاي وروري ولا عبدان قوابور مدحوينها ودن كجبوتي إسماعيل عمر جيلي qorsheyaal lagu khalkhalgelin ayo Soomaaliland ayaa uu ku hawlanaa tan iyo markii uu dhacay heshiiska madaxweyne Biixi iyo raisul wasaare Abiy Ahmed madaxweyne Biixi ayaa ciyaaraya siyaasad diblomaasiyadeed oo uu ku soo afjaraayo dhaqdhaqaaqyada geeli halka uu geelina doonaayo inuu garab ka saaro mucaaradka Soomaaliland doorashada fooda inuu soo haysto warbixinteenna ayay ku falqeynaynaa xiriirka si xumaanaya ee Soomaaliland iyo Djibouti xiriirka ka dhaxayay Djibouti iyo Hargeysa ayaa sii hoobanayay shantii bilood ee ugu dambeysay iyadoo ay Soomaaliland sanadkan bilowgiisii heshiis la gashay waddanka Itoobiya taasii oo si weyn uga caraysiisay madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhinaca saaray Xasan Sheikh Maxamuud oo heshiiskaasi ka soo horjeeday labada dhinac ayay haatan maraysa xaaladoodu inay xuduudka kala xidhaan iyadoo Soomaaliland ay kaga jawaabtay talaabooyin diblomaasiyadeed oo isdaba jooga dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhanaha jiritaanka calanka tawxiidka leh iyo hadafka ay Soomaaliland soo lahayd muddo 33 sanadood madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu isku dayay inuu ka sameeyo jabhado duufaano nabadgelyo darro ah ka fuliya galbeedka iyo bariga Soomaaliland hase yeeshee qorshayaashaasi ayaan ilaa iyo hadda waxba uga suurtagelin sida oo kale waxa uu ku dadaalay Addis Ababa iyo Muqdisho inuu dhexdhigo xal waara oo ay kaga heshiin karaan isafkaradka madaxweyne Biixi iyo raisul wasaare Abiy Ahmed oo la filayo dhowaan inuu meel mari doono ilo wareediyada haatan la helayo ayaa sheegaya in mucaaradka Djibouti uu si rasmi ah ula saftay Soomaaliland inkastoo aanay saameyn xoogan ku lahayn waddanka Djibouti gudihiisa waa isbeddel doon doonaya oo 30 sanadood ee ugu dambeeyay uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisu gacanta ku hayeen mucaaradka waddanka Djibouti ayaa keeni kara khalkhal nabadgelyo hadii ay helaan waddan ay Djibouti deris yihiin kaasi oo ay ka dhigtaan gabaad iyaga oo ka fulinaya nabadgelyo darro isla waddankaasi waana arrimaha uu haatan madaxweyne Geelle wadnaha farta kaga hayo madaxweyne Geelle ayaa isagu hore shaxdan u ciyaaray oo isku dayay inuu mucaaradka Soomaaliland gacan saar la yeesho waxana uu yeeray qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo mas'uuliyiinta u sarreysa xisbiyada mucaaradka kuwaasi oo ay heshiisyo wada galeen sida ila wareedyo hoose warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen uu ballan qaaday inuu iska rabtaagi doono doorashooyinka haatan muddada yari ay ka harsan tahay ee Soomaaliland loogu tartamayo madaxtinimada kuwaasi oo uu doonayo inuu isbeddel ka sameeyo gudaha Soomaaliland si uu u helo madaxweyne u daacad ah oo danihiisa ka fushan karo hase yeeshee madaxweyne Biixi oo uga dambeeyay shaxda diblomaasiyadeed ayaa gacan saar la yeeshay mucaaradka waddankaasi Soomaaliland iyo Djibouti oo bedahan iyo baahadahan ba aan isu dhigmin ayaa haatan la filayaa inay xuduudaha kala xiran doonaan maadaama uu xiriirkoodu uu ka sii darayo haatan maraayo meeshii ugu adkayd haddii uu istaago isu socodka Hargeysa iyo Djibouti u dhaxayo oo ay Soomaaliland xirato xuduudkeeda ayaa saameyn weyn waxa ay ku yeelan doontaa waddanka Djibouti oo haatan aad u kulul dadka waddankaasi ayaana badidoodu waxay u soo xagaabaxaan gobollada Soomaaliland madaxweyne Geelle ayaa chaaniskiisa kama dambaysta waxa uu la sugayaa doorashooyinka Soomaaliland ka qabsoomaya 13 November sanadkan aynu ku guda jirno kuwaasi oo uu ku doonayo inuu mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka isku garab taago hase yeeshee inta ka horeysa ayaa la filayaa in heshiiska dowladda Itoobiya la kala saxeexan doono Xasan Sheikh Maxamuud oo ay ku wada guuldareysteen talaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay isku hortaageen safkaradka Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi ayaana haatan sida ila wareedyo hoose u xaqiijiyeen xuquuqaal xiriirkoodu wanaagsanayn Soomaaliland ayay guul uga dhigan tahay inay ogaato talaabooyinka diblomaasiyadeed ee halista ah ee Geelle uu la damacsan yahay